abaaro saacaddu markay ahay siddeedii iyo sideed iyo toban daqiiqo xilli horoo subaxnimo ah afar iyo tobankii bishii kuwaa sanadkii kuniyo sagaal boqol sagaal iyo lixdankii waxaa dab xoog badani ka kacay markabkii diyaaradaha xambaari jirae lagu magacaabi jiray u s s interpriise markabka ayaa waxa uu ahaa kii ugu horeeyay adduunka ku shaqeeyay nukliyer xilligaa dabku ka kacay markabkani waxauu ku sugnaa dekadda beral harbor oo ku taala gobolka hawaai oo ah gobol jasiiradoo dalka mareykanka ka tirsan waxa uu u diyaargaroobayey inuu weerar ku qaado dalka fiyidnam oo uu xilligaa ka socday dagaal aada u kharaari balse siday maraykanku doonayeen ma noqoneh iyaga ayaa khasaaradii ugu weynid soo gaartay qaraxa dabkaas waxaa ku dhintay siddeed iyo labaatan ka mid ah askartii maraykanka ahayd waxaana ku dhaawacmay saddex boqol iyo afar iyo toban kale waxaa ku burburay shan iyo toban diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay doonayeen inay duulaan ku qaadaan waxaana ka dhashay halkaa khasaare ka badan boqol iyo lix iyo labaatan milyan oo dollar oo xilligaas a inkastoo weliba la rumaysan yahay khasaarihii halkaa ka dhashay inuu intaa ka badnaa dowladda maraykankusi ay qaranayso baaritaan lagu sameeyey sababta qaraxani uga dhacay markabka ayaa la xaqiijiyey qaraxu inuu ahaa mid ka dhashay gantaalka lagu magacaabo sunni rocketis oo ay ku dagaalamaysay diyaaradda macdonald douglas f afar oo markabkaa saarnayd gantaalka madaxiisa hore ayaa la sheegay inuu ku xirnaa qalab yaroo loo yaqaano howfer kaasoo ah mid qaboojiya gantaallada danka kalena ka qayb qaata qaabka loo istaaro matoorada ku shaqeeya naaftada markabkan waxaa saarnaa in ka badan siddeetan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah waxayna u badnaayeen diyaaradda aynu soo sheegnay ee macdonald douglas f afar vantom to ugu damayna qaraxaas waxa uu sababay inay ku burburaan shan iyo toban diyaaradda ka mid ihi markabkani waxa uu ahaa kii ugu horreeya adduunka nukliyer ku shaqeeya qaraxaa ka dhashay khasaaraha badanina ka dhashay ma aannu noqon mid shaqada ka joojiya markabka kadib koob iyo konton cashoo lagu celad bixinayay markabka dekadda berel harbor waxa uu noqday mid shaqadiisii ku noqda markabkanina waxa uu u shaqaynaya ciidamada badd ee dalka maraykanka in ka badan afartan sannadood si rasmigana waxa uu shaqada uga fariistay sanadkii labadii kun iyo labaiyo tobankii markabka u s s interbres waxa uu ahaa markabkii ugu dheeraa ay isticmaalaan ebid ciidamo badeed ilaa iyo haatanna dowladda maraykanku ma samaysan markabka markabka dheer inkastay qorsheynayaan marka magacaas <muchas> oo kale leh inay soo saaraan labada kun iyo shan iyo labaatanka dhararkiisuna uu yahay mid la mid a markabkii hore afartankaa sannadood ee ciidamada badda dalka maraykanka markabkana uuu shaqaynayay diyaaradaha ka dulkacay waxay laayeen dadyo ka badan boqol kun oo qof sidoo kale diyaaradaha ka kacay waxay burburiyeen guryo iyo goobo kale oo ganacsi khasaaraha ay u geystaanna uu noqonayo mid ka badan tirilyanno dollar inkastoo adduunka intiisa badan khasaaro uu geystay markabkanee afartankaa sannadood haddana dalka maraykanka waxa uu ka leeyahay karaamo aad u weyn ilaa iyo haatanna waxa uu yaallaa meel lagu daawado dowladda maraykanka ciidamadeeda badda ayaa waxay iska caadaysteen inay badaha adduunka gaaf oreegaan xilli aan loo dirsan inay hawshaa qabtaan balse mararka qaarkood arrintaa waxaa ka raacda iyaga qudhadooda khasaaro aad u weyn waxaanuna daawadayaal samayn doonnaa dhowr barnaamijo is xig xiga oo aynu ku soo qaadanayno maraakiibtii maraykanku intay badaha adduunka gaaf wareegayeen ka burburay iyaga khasaaraha aadka u weynana uu ka raacay kan waxa uu noqonayaa barnaamijkeeni inoogu horreeyey waxaana inoo raaci doona khasaarihii ka dhashay markabkii kalee dagaalka ee lagu magacaabi jiray u s s oriskani goor dambena waxaynu soo qaadan doonaa markabkii lagu magacaabi jiray u s s forestal oo ahaa markabkii maraykanka ebed ay ka gaartay khasaaradii ugu darnayd daawada fadlan muuqaalka inoo lay garay inoona sheer garay haddii aad tahay daawadaan weli ka naalka isagu ku xirnayn fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aada u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu ka sii sarreeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu